عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمام بغير تهود نقدا وانا سو مر كلي برامج كني حسا يحلو شذا ورجسيدا برامج كني حسا يحلو شذا ورجسيدا وعلى أبو حنا كسو قادنا إنسان مر كاسنا كفلا قينا مسلوين حسا بدل لي طبعا ورجسيدا كلا دونا كسب حق عاصمة سومالا نهرجسا هدي دا ولا سوق بتو وربحين تو غور سين برامج كنا كفرنا إنه مراد الله يسكت دا ودا ولا عسرية يا ذي وحسب ولا بسوق لي وربحين تاسنا يدكوا هدي عمينا ورجسيدا دونا يا إنه طبعيا taraasada sameeyeen dhawaan khubar u dhalatay wadanka Ingiriiska ayaa lagu ogaaday inay dumarku yihiin kuwa u badan ee isticmaala muraayada la isku eego iyagoo maalintii ugu yaraan 8 jeer isku eega hadaba muraayada la isku eega ayaa laga dhigay mid casri ah waqti haadirkan hadii aad ogeyd inay tahay mid la isku eego kaliya maanta ma ahan sidii hore passes mirror waa muraayad u sahleysa qofku inuu isticmaalo habab kala duwan waxaadna ka helaysaa dhammaan adeegyadii maalinlaha aad u baahnaayd tusaale ahaan inay ku xasuusiso waqtiga cimilada iyo arrimo kale oo badan wuxuuna qofku awood u leeyahay inuu ku isticmaalo internet iyadoo uu isticmaali karto sida telefoonka gacanta adoo ka helaya dhammaan adeegyada aad uga baahnaay telefoonkaaga muraayadani waxay awood u leedahay inay hurdada kaa kiciso iyadoo ku dhawaaqaysa magacaaga kuna salaamaysa waxayna ku sheegaysaa hawlaha aad qaban lahayd maanta laakiin aad markii hore ku sii shubanaya dhammaan hawshaasi waxa xusid mudan inay haweenku ka helayaan adeegyadii isqurxinta oo dhameystiran shirkadu waxay muraayada u sameysay kamerada aad iskaga qaadi kartid dhammaan sawirrada cufahaan aad ayay u fududahay kamerada tani cufahaan aad ayay u fududahay waxaadna u qaadan kartaa meeshii aad doonto waxa intaa dheer inay kaaga baahan tahay charger shirkadda wadashaca ka qaaday xilliga ay suuqa soo galayso telefoonkeeda cusub ee iPhone 11 xubintaas waxa bogis dhaxa markale inoogu daabacaya wargeyska saxafiga shirkadda Mareykanka laga leeyahay ee Apple ayaa si rasmi ah u cadeysay waqtiga ay suuq gelinayso qalabkeeda casriga ah ee sanadkan ay soo bandhigayso oo ah taleefanka iPhone 11 ugu horeeyo waxaana sida warbaahinta ugu waaweyn dunida laga soo xigtay shirkadaasi wakaaladaha wararka ugu waaweyn ee adduunka u kala dirtay martiqaad rasmi ah oo ay ku wargelinayso waqtiga ay adeegyadeedu cusub suuqa ku soo deynayso sida warqad shirkadda Apple ay u soo dirtay warbaahinta reer galbeedka ee Al Jazeera English iyo Arabic Russian Today iyo CCTV iyo wargeysyada waaweyn waxaa lagu sheegay in 10ka bishan aanu ku jirnay September 2019 ay ku soo qayb galayaan kulan shirkadu ku daahfuri doonto alaabooyinkeedii casriga ahaa oo taleefanka iPhone 11 ugu horeeyo kulankaas oo ka dhici doona xarunta guud ee shirkadda Apple ee Cupertino ee gobolka California ee dalka Mareykanka sida inta badan warbaahinta adduunku ku warantay waxaa suuragal ah in lagu soo bandhigi doono iPhone 11 iyo iPhone Pro kuwaas oo aad loo sugayay muddooyinkii u dambeeyay gaar ahaan markii dhowr bilood ka hor fidiyo sir ah laga qaaday soo baxay kaasoo shaaca ka qaaday in adeegyo badan lagu diray adeegan cusub ee iPhone 11 ama iPhone Pro waxa kale oo suurtagal ah in shirkadu soo bandhigi doonto adeegyo kale oo qalabkeeda casriga ah ay ku sameeyayso kuwaas oo ku jiro iPad-keeda casriga kuwaas oo dad badan oo macaamiisha shirkadu aad u dhowrayeen waqtiyadii ugu dambeeyay waxaana suuragal ah in agabyadii sanadkii hore ay soo bandhigtay shirkadda Apple lagu soo bandhigayo kuwaas oo ay ku jiraan saddexdii qalab ee sanadkii hore suuqyada qabsaday kuwaas oo kala ahaa iPhone XS, XS Max iyo XR kuwaas oo iPhone 11 sanadkan dheer yahay dadka gala sawirada selfiga loo yaqaan oo looga digeynay sawiradaasi aan igelin xubintaas waxa markala bogis dhaxay noogu daabacaya wargeyska dawan daraasad cusub oo laga sameeyay sawirada la iskaga moobilka iyo saameynta ay yeeshaan ayaa laga soo saaray natiijo cusub iyadoo natiijadaasi loogaga digay dadka gala sawirada loo yaqaan selfiga waxaana khubarada sameeyay daraasadani sheegeen inay jiraan dhibaatooyin ka dhasha flash-da kamarada sawirkaasi lagu galaayo kooxdan daraasada sameeyaysa oo ka socotay jaamacadda Shiraz University of Medical Science ayaa sheegay in flash-da ama laydhka ka soo bax moobilka keenay inuu jirku ma ay saameyso jirka qofka gaar ahaana dubka sare ee wajiga waxaana khubaradaasi sheegeen inay disho falaashta unugyada dubka sare ee jirka u qaabilsan inay dib u sameysmaan jidhahaan laydhka kasoo baxa moobilka ee iftiimiya falaashta laydhka kasoo baxa moobilka ee ka imanaya falaashtu waxa uu keenaa inay dhintaan unugyada jirka u qaabilsan inuu jirku dib u soo kabto sidoo kalena dhaawacyo ayaa soo gaadha unugyadaasi waxaana taasi keentaa inuu qofku horey u gaboobo ayay tiri
jiray Dr. Najma oo kooxdani hoggaaminaysay waxa ay Dr. Najma sheegtay in leerka ka soo baxa falaashta qaybtiisa midabka buluug ah ku jira ay tahay qaybta disha unugyada jirka sidoo kale waxa ay sheegtay inay dhaawacyo soo gaarsiiso indhaha iyo jirka wajiga daraasada natiijadaasi ka soo baxday ayaa lagu sheegay in ultraviolet rayska falaadhaha lagu magacaabo ee ka soo baxa falaashta mobilku ay si dhaqso ah uga gudbaysaa jirka sare ama dubka sare ee wajiga sidoo kale bila awood ka dhigaysa unugyada jirka ee loogu tala galay ama qaabilsan in jirku dib u soo kabto marka uu dhaawac soo gaaro waxa kale oo iyaduna waxyeelo wajiga u leh leerka oo ahmaada ku jirta falaadhaha leerka ka soo baxa falaashta hadeen warbixintaas dawladintaas kaga nimaado waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkan xisaa iyo xulashada wargeysyada jilaaga caanka ah Shaaruq Khan iyo aktarka ugu jecelna filmaantiisa metelo xubintaas waxa bogisa dhaxay noogu daabacaya wargeyska saxafi jilaaga caanka ah ee Shaaruq Khan iyo aktarka ugu jecel yahay jilaagar Shaaruq Khan oo kamid ah tarada ugu caansan looguna jecel yahay jilayaasha shirkadda dalka Hindiya ee Bollywood ayaa sheegay in waxa uu dunida ugu jecel yahay ay isaga oo dib u matalaya filimaantii jilaaga reer Ingiriis ee basaasnimada khiyaaliga ee mataladiisu caanka ku ahayd ee James Bond Shaaruq Khan ayaa tilmaamay sida uu fursadaas oo kale u daydayanayo iyo sida uu ula dhacsan yahay jilaagaas Ingiriiska ee filimada yaliga basaasnimada iyo wardoonka ah matir jiray laakiin waxa uu tilmaamay in caqabado dhowr ah ay ka hor taagan yihiin kuwaas oo ay ka mid yihiin dumarka iyo hubka tirada badan ee uu ninkaasi u isticmaali jiray mataladiisa oo aanu isagu shakhsi ahaan ku fiicnayn warkan oo ay baahisay jasiirada News of India ayaa la sheegay in jilaagu hadalladan iyo dareenkan uu ka qabo ninkaas jilaaga ahaa iyo waliba sida uu jecel yahay uu ku baahiyay shabakada xiriirka bulshada ee Twitterka gaar ahaan urada sanduuqa xisaabeedkiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay shabakadaas halkaas oo wargeysku ka soo xigtay aktarkan reer India oo daadiisu tahay 64 jir waxa uu ka mid yahay kuwooda loogu jecel yahay matalada filimada Hindiya gaar ahaan kuwii la matalayay intii u dhaxaysay 80-maadkii qarnigii hore ilaa laga soo gaaray sanadihii u dambeeyay bogga Twitterka uu ku leeyahay Shaaruq Khan oo uu ku leeyahay saaxiibo tiradoodu gaarayso 3 milyan oo qof waxa inta badan uu ku soo bandhiga filimo ku saabsan aktarka Ingiriiska ahaa ee James Bond kuwaas oo uu markasta ka faalloodo sida uu uga helo iyo dareen ahaan saameynta ay ku leeyihiin naftiisa isku soo wada duubo Shaaruq Khan waxa uu ku celceliyay sida uu ugu taamayo in uu mar un u matalo shakhsiyadda James Bond iyo nusqado la mid ah filimadiisa lagu yaqaanay inkastoo uu tilmaamay in caqabado badan ay ka hor taagan yihiin gaar ahaan farsamadii ninkaasi matali jiray ee dhinaca haweenka iyo hubkii khiyaaliga ahaa ee uu ku dagaalami jiray oo sida uu xusay taageerayaashiisu u sheegeen in aanu ka qurux badnayn isagu waxaanu xusay in uu daawashada filimada ninkaasi ku madadaaliyo naftiisa waxaanu si gaar ah u soo qaatay filimka Thunderball ee uu James Bond matalay 1965kii Shiinaha oo soo bandhiga hub cusub awood inuu dhulka soo dhigo diyaaradaha dheereeya dagaalka xubintaas waxa bogisa dhaxay noogu daabacaya wargeyska dawan wasaaradda difaaca ee dalka Shiinaha ayaa soo bandhigtay hub cusub ay dhawaan sameeyeen khubarada ciidamada iyo wasaaradda difaaca ee sameysa hubka ciidamada kaasi oo lagu magacaabo Magas 2019 hubkan ayaa awood u leh inuu dhulka soo dhigo diyaaradaha dagaalka ee dheereeya gaar ahaan diyaaradaha ay caanka ku yihiin dawladaha ku midoobay ururka gaashaan buurta NATO oo ugu horeeya Mareykanku waxa uu hubkan awood u leeyahay inuu dhulka soo dhigo diyaaradaha Ruushka laftooda diyaaradda F-35 iyo F-15 iyo diyaarada kale ayuu hubkan oo noociisu yahay laser awood u leeyahay inuu soo rido diyaaradaha SU-50 ee uu Ruushku leeyahay ayaan iyaguna qudhoodu ka baxsan karin hubka laserka sida lagu sheegay war lagu daabacay wargeyska Global Times oo wargeyska dawan uu qormadan ka soo xigtay waxa sameynta hubkan kaali weyn ka qaatay hay'adaha wax soo saarka hawada sare wuxuuna ka kooban yahay gaari sida baybayga loo sameeyay raadar ku rakiban isgaarsiin awood badan iyo qalab kale wuxuuna isku xiri karaa isgaarsiinta ciidamada oo dhan iyadoo aan loo baahnay meel taaga oo la saaro waxa kale uu hubkani awood u leeyahay inuu halkooda ku burburiyo gantaalada ridada dhexe iyo ridada gaaban isagoo ka hortagaya markasta oo la soo rido gantaaladaasi waxana ay hubkan dawladda Shiinuhu ku soo bandhigtay suuqa iibka hubabka ee Ruushka oo ay carwo dhinaca hubka ay ka bilaabantay guud ahaan badal qodobkaasi aad ka wixisaa badal waxa ugu niigunaad u ah barnaamijkan xisaa iyo xulashada wargeysyada barnaamijka waxa ay kala qayb qaataan dhanka kamarta iyo habaynta iyo hagaajinta
gudahan badaw qodobkaasi waxa uu ku niyay gunaanadu ha barnaamijkan xisaa iyo xulashada wargeysida barnaamijka alaab waxay galqad qaatay injineer Soomaali iyo aniga barnaamijka la socodsiinay Samsam Cumar Omara intani ku kulminay barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idin kaga tagayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.